Heerarka cilmi-baarista ee akadeemiga ah. Cilmi-baaristu waa geeddi-socod lagu raadiyo aqoon sugan oo cusub, laakiin cilmi-baaristu isku heer ma ahan. Waxaa jira heerar kala duwan oo ay marayaan cilmi-baarayaashu, laga soo bilaabo jaamacadda ilaa iyo heerka PhD-ga. Muuqaalkani waxaynu ku eegaynaa sida heerarkaasi u kala duwan yihiin, waxaana lagu kala gartaa. Heerka koowaad Undergraduate. Cilmi-baarista heerka koowaad ee jaamacaddu, sida bachelorku, waa mid lagu baranayo aasaasyada cilmi-baarista. Waxay xoogga saartaa fahamka habraaca cilmiyeed, sida loo doorto su'aalo cilmiyeed, xog loo ururiyo, loona falanqeeyo. Barashada si cilmi horeete loogu tiirsado, si aragti loo dhiso, iyo qorista warbixin cilmiyeed kooban. Cilmi-baarista heerkani waa tijaabo kooban oo loogu talagalay in ardaygu fahmo qaab dhismeedka cilmiyeed. Heerka labaad Postgraduate. Marka laga gudbo heerka bachelorka, cilmi-baarista masterku waxay noqotaa mid qoto dheer, waxna ku darsataa doodaha cilmiyeed. Cilmi-baaraha masterka ah wuxuu falanqeeyaa su'aal cilmiyeed gaar ah oo si qoto dheer ah loo cabbiro. Wuxuu isticmaalaa habab cilmiyeed rasmi ah sida wareysiyo, su'aalo la diyaariyey, ama xog ururin istiraatiiji ah. Wuxuu isbarbar dhigaa fikrado cilmiyeed hore iyo tijaabooyin cusub. Ujeedadu waa in uu soo bandhigo faham cusub ama xalka su'aal muhiim ah. Heerka saddexaad Doctornimada. PhD-gu waa heerka ugu sarreeya ee cilmi-baarista akadeemiga ah. Cilmi-baaraha doctornimada sameynayo waa in uu keenaa aqoon cusub oo aan hore loo haynin. Wuxuu horumariyaa aragti cilmiyeed cusub ama dib u qiimeyn mid horeete. Waxay baaristu socotaa sanado dhowr ah, wuxuuna sameeyaa si qoto dheer, madax bannaan, oo leh tayo cilmiyeed sare. Cilmi-baaristani waxaa looga baahan yahay in la sameeyo daraasad cusub oo ku soo kordhiso aqoon cusub aadanaha. Waxay baaristu socotaa sanado dhowr ah, wuxuuna u sameeyaa hab qoto dheer, madax bannaan, oo leh tayo cilmiyeed sare. Cilmi-baaristani waxaa loo baahan yahay in la sameeyo daraasad cusub oo wax ku kordhisa aqoonta aadanaha. Ugu dambeyn, heerka cilmi-baaristu waxay la socotaa koritaanka aqoonta cilmi-baaraha. Bachelorku wuxuu bixiyaa aasaaska, masterka wuxuu bixiyaa falanqaynta, halka PhD-gu ay tahay abuurista aqoon cusub. Cilmi-baaristu waa halbeeg lagu qiimeeyo kartida, feejignaanta, iyo wax ku oolnimada cilmi-baare kasta.